wuxuu cadeymahan qaata caafimaadka ku saabsan cuntada ka horeysay cadiga timaha ku catira carti iyo feedha waayo haddaad si wanaagsan u feedhin fiiran baa madaxa ka baxa faraha ku celceli ku celceli ciid iyo tayda haddii aa iska guro ha caadaysan uskagu waa cadowga cuncunku uu ka dhasho biyaha caariyaystay wasakhda ha cabbina cashig iyo bushka ciiddu way fidisaa u cirso suuligaa kaa caawiye cayayaanka dugsigiiyo wixii cillad leba ku caabi nadaafaddaa celisee candhuufta dad hortiisa waa ceeb qufaca afka gacanta saar masarka cidlana ula jeeso cilmiyan weeye casharada ka hortaga cawaansada